مدحوينك كحيجين كا جمهورية الصومال عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلي أهنا مشرحة جقدا مدحوينك كحيجين حزب محافظ كا كل مية أيام أنت عسير صراع لوجو سودوي دك مدح حريرة دي قبل كسلل سودوي تمدحوينك كحيجين كا جمهورية الصومال لأن أيام أنت تدوين حرير حرض أنا أوكل حرين سؤالك مشرحة مدحوينك كحيجين كا حزب محافظ كا كل مية وكوي مد دك مدح حريرة دي قبل كسلل أيام وحاي دبده وحاري سا سيدي تاجر بحر حزب كل مية وجهلي لا دك مدح حريرة دي قبل كسلل iyagoona shacabkii xafladdaasi ka soo qayb galay si buuxda u sheegay inay codkooda iyo cududooda ku biiri doonaan xisbiga haatan talada haya ee kulmiye waxaana socdaalka madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku yimid degmada xariirad ku weelinayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirasaaq Waaberi Roble wasiirka xigeenka wasaaradda oqaabta Liisa Nuur Cusmaan Guuleed gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Salal Axmed Yasiin Maxamed Barxadle iyo bar saaxiibka gobolka Salal Cabdi Naasir Maxamed Xaashin xildhibaano siyaasiin iyo dadweyne kale oo bulshada dhexda magac ku leh waxaana ugu horeeyay baadalla soo dhaweyn iyo xishmad badan halkaas ka soo jeediyay qaar ka mid ah dadweynaha reer xaradkaas oo ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka isla markaana sheegay inay taageersan yihiin xisbiga haatan talada haya kulmiye waxaana ka mid ah hadaladoodii nimankii wadaniga xarirada jooga waxay yiraahdeen reer xarirada waa iibsanaynaa maybati codkeennu soo kulmiye maaha 13 bisha inaan codkeenna ku hubsanno xisbi xaakilka maanta waxa ay noo jooga ballamaha cidii aan iniga soo arinaga soo qaaday waxa ay noo jooga Cabdiraxmaan Cabdillaahi Sayle ee xariiradu horta aanu mahadnaq baa min jeedinaya waxaan inuu ogaadinayaa sida fiican ee aad u hawlgasheen waxaan ugu dambeyn madashaasi soo afeeray madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigii ballaarnaa ee la socday kuwaasi oo aad ugu mahadceliyay shacabweynaha reer xarad sida ay u taageersan yihiin xisbiga muxaafidka ee kulmiye in codka codka sanaadiiqda xariiran ay dhammaan noqdaan kulmiye taasi soo ma ballan qaadaysaan in badan baan wada hadalay reer xariirana in badan baan isaragay soo maaha balanteennu maxay ahayd kulley waxqabadka gobolkan uu ka qabtay kulmiye la iskaga sheekayn maayo horaan usoo sheekaynay horaan u sheegnay hadday waxbarasho tahay hadday caafimaad tahay waan isla qaadanahay kulmiye waa xisbigii 7 sano xukunka soo hayay wuxuu doonayaa 7 sano ee xukunka soo haya wixii ka dhinaa inuu dhammaystiro innagoo madaxweyne ku-xigeenkii soo dhaweynay si fiican u soo dhaweynay kartideenni intaan itaal leedahayna ka muujinay xariira anigu dhowr galmadood baan odhanayaa waxaan odhan lahaa xusbigani waa muuqdaa oo soo baxaya ilaahay sidaa noo karaabay sidaa noo shafsi allah ini sharfiyo allah idi karaabaya la ugu duceynaynaa sida kulmiye wixii muddo uu joogay dalka ka bedelay waad la socotaan shan cishaan baan walba soo baxayseen oo waxba soo baxayseen idinkoo muujinaya taageerada xisbiga oo haysa wixii 7 sanaan qabannay waxbaan dhammaystiray noolan mayno laakiin se waxay sameynaya ballanqaadkii intii badnayd in berigii hore idinka hibinay intii badnayd 180 waa qabannay waa cabdimajiid ibraahim TV-ga caalamiga Aerial xariirad